waaxda aruurinta xogta ku saabsan qalalaasaha loo adeegsado hubka ku jira gacanta rayidka ayaa sheegtay in sanadihii ugu dambeeyey ay si aad ah u kordheen falalka toogashada ah. mid kasta oo ka mid ah saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaa Mareykanka ka dhacay in ka badan 600 oo toogasho ah, taa oo dhiganta celcelis ahaan in maalinkiiba ay dhacaan 2 weerar oo toogasho ah. muran muddo dheer jiray ayaa ka taagnaa sida loo xakameyn karo hubka galaya gacanta shacabka, iyadoona weli la isku afgaran layahay in la hirgeliyo sharci mamnuucaya hubka. inkastoo ay adag tahay in la tiriyo hubka iskugu jira qoryaha iyo bastooladaha ay ku jira gacanta dadka rayidka ee caalamka, haddana tirakoobkii ugu dambeeyey ee sameysay hay-adaha daraaseeya hubka fudfudud ee fadhigoodu yahay dalka Switzerland ayaa waxa ay ku qiyaastay ilaa iyo 190 bilyan oo qori ay ku jiraan gacanta dadweynaha Mareykanka. hay-adan qiyaastaas ay sameysay sanadkii 2018 waxaana suuragal ah in tirada hadda intaasi ay ka badan tahay. qiyaasta guud ayaa muujinaysa in tiradaasi ay ka dhigan tahay in 100 qof oo rayid ah ay ku soo aadayaan 120.5 qori. sanadkii 2011 waxaa tiro ahaan 88 qori ay ku soo aadaysaa 100 qof. tani ayaa waxay aad ugu badan tahay tirada hubka ee ku jira gacanta shacabka dalalka caalamka. waddanka Yemen ayaa ku xiga Mareykanka ay shacabkiisu haystaan wax ka yar kala bar tirada hubka ay haystaan shacabka Mareykanka. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.